هدي شلايتو للب هدي لجري مانتا ويديدين هدي شلايتو للوغو غو دين جريني كاد كان دونان اسلامر كان اللو دي بدونو لغا هرغين دونو كتيبة دا باب غوارديولا مانتا وحايهين كوان كباقينين وحانو كهالينا كوحدي سدح داقيقو كو قوليسة تي جمبيونيسيك سرايني وغو غادان وحانو كهالينا كوحدة كليايا ودو حلياريت كانين اي قراعان كوحدة كوبادة عاكتا اي سيتي اسلامر كان اي كاقادان كوب وين شياطين الحمر Manchester United waxay ku guuleysatay sare u qaado koobka FA Cup ka markeedii 13aad iyagoo dhigay taariikh weyn kadib markii shalay tole ground ka Wembley magaalada London iyagu ku garaaceen katiibada Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City waxay ahayd ciyaar xiiso badan isla markaana loo hamuun qabay dadku dhan waxay xiiseenayeen isla markaana ay is weydiinayeen hal su'aal waxana ay ahayd yaa badin doona yaa sayelan doona gacanta sare boqolkiiba sideetan dadkii falanqeeyay ciyaarta waxay isku raaceen kooxda kubadda cagta City inay yeelan doonto gacanta sare ee kulanka laakiin waxay hilmaameen kuwan inay yihiin shayaatiin al-humur ama shayaadinta cascas hooyada Premier League midda ugu badan ee ku guuleysatay koobka caanka ee Ingiriiska looga jecel yahay Premier League sidoo kale waxay ahaayeen koox in badan ka soo talinaysa horyaalkaasi markii kulanka la soo galay katiibada Pep Guardiola lama filaan ay ku noqoto falsafada iyo qaab ciyaareedka macallin Ten Hag waxay awoodeen kooxda inay ku soo gasho iyagoo aan wadan wax weerara marka laga tago garbihii ay doonayeen inay dhabar kaga toogtaan katiibada Pep waxay ku guuleysteen qaybtii horeba gool kowaad inay dhaliyaan waxana goolkaasi u dhaliyay xidiga Garnacho kadib kubad control attack ahayd oo ku dareen qalad ay gashay City wax yar kadib waxay imid gool kale oo cajiib ah laguna tilmaamay mid ka mid ah kii ugu quruxda badnaa kubad la dheera oo loo tuuray Garnacho ayaa si saaxir ah isagu ugu taabtay xidiga cajiibka ee Bruno Fernandes kaasoo isaguna doorkiisa ugu sii xawilay xidiga cajiibka ee Kobe Mino si isaguna hal taabasho saaxir ah shabaqa ugu dhex dhigo golahayaha Jarmalka u dhashay kooxda City Ortega madaxana uu qabsado odagii Pep Guardiola ahaa waxay City iyo katiibadeedu isku dayaan soo laabashada kulanka ma ahayn kuwa awooday waxay ku guuleysteen wax kasta oo dhacay in adiga kubadda cagta City ay dagaalamaan boqol daqiiqo weliba si cajiib ah ciyaarta kadib si weyn ayay ugu dabaaldegeen sare u qaadida koobka FA Cup-ka waana mid ka mid ah koobabka loogu jecel yahay dunida koobkaasi waxa uu ka yeelay in si toos ah ugu soo gudbaan koobka Europe League si Chelsea ugu diraan kan sideedaad kaalintooda lagu soo baxo ee Conference League United waxay muujisay weli inay nooshahay isla markaana sharafteeda ilaalin karto waxay muujiyeen iyagu inay garanayaan diriskooda qaylada badan haddii shalay tolo uu garanayo odagii Sir Alex Ferguson ahaa maanta ugu yaraan waxay leeyihiin xidigo garan kara isla markaana amarna moogeen diriskooda awoodiisa tana waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena latest dabcan qodobo dhowr ayaan idinku weheynaa dabcan maadaama hore aad soo daawateen qaybtan kale waxa noqonaysa mid marka dirada aan ku saarno falanqeymo dhowr iyo suuq iyo muura kale laakiin Manchester United United Chelsea waxay ku guuleysatay koobka FA Cup-ka cidna ma isan filaynin dadko dhan waxay saadaalinayeen kooxda kubadda cagta ee markaas City dabcan la yaabna ma laha sababtoo ah cid kastaba waxay aadaysaa dhinaca xoogan dhinaca fiican dhinaca markaas kubad wanaagsan waxaas oo dhan City ba ahay laakiin hal mid bay ku fiicnaayeen iyagu waxay kubad la markay yihiin waana ka faa'iidaystay marka kubadda waa siiyeen waa ka qaateen waana ku garaaceen waana waxa wanaagsan marka xitaa ay adkaan tahay waa inaad guuleysan kartaa laakiin shalay City ayaa xumayd ba markaas iyagu waxay ahaayeen kuwa si wanaagsan u difaacday weerartamay ku guuleystay ciyaartana markaas maslaxadooda ka dhigay waa lagu ammaanayaa waa lagu hambalyeynayaa laakiin waxaa jira xidigo nafta u horeeya kooxdu Bruno Fernandes ma xumayn wuxuu ahaa farqigii ninkii sameynayay markay timaado isku xirka sidoo kale Kobe Mino wuxuu ahaa mid cajiib ah isla markaana ka mid ahaa xilliyareedkan yacni lama filaanka kooxdu ayuu isagu ahaa kooxdaada oo liidata in sidaas aad u ciyaartid marka ay kooxdu kuu baahan tahay qaabkaas aad uga soo xaadirtid waa wax mustaxiil oo kale waa wax adag runtii laakiin waxaan ku ammaanaynaa shaqada quruxda badan waxaan ku ammaanaynaa juhdiga cajiibka waxaan ku ammaanaynaa shaqada unbelievable-ka ee ninkan isagu ku guuleysanayo runtii waxaan qabaa anigu shaqo dhaaftay ayuu isagu ku jiraa oo wiilkan isagu sameynaya hambal yaan leenahay hard luck markaasi ee kooxda kale laakiin markaad fiirisid kooxda kubadda cagta United xidigada Garnacho suluuggiisa waxay raad uu ka wanaajiyay waxaan dhihi karnaa kooxda United xidigaha ugu fiican ayuu isagu noqon karaa markaad fiirisid kooxdu
xilaleed kadu soo dhamaaday arinta ajeebka mid baan arkay insha Allah arinta ajeebka kubada cagta waxay tahay buu yiri koox xilaleedka dhan oo tartamayso FA oo Arsenal la yiraahdo koob laan bay baxday United oo duruftaas ku jirta iyaduna koob FA koobkii labaad ee ugu qaalisanaa Premier League bay qaadaysaa Ingiriisku waa koob FA Cup kadib ku xiga Premier League kadib ku xiga FA Cup taa shaki kuma jiro marka laakiin juhdi bay bixiyeen kulankaas ka sokow final bay soo tiigsadeen koox badan bay soo dileen oo sax Coventry lagu aadiyay laakiin Coventry diir ay ka soo baxeen City ba final ka timid nafta bay u horeen waa dagaalameen koobka isagama imaanay marka sidoo kale dad baa lahaa Ten Hag halka qaadistiisu ma miyaysan ahayn la dhaafo maadaama koob uu qaaday horta midaan idiin sheegaya waxaa laga hadlayaa waxay tahay qalbi ahaan waa jiraa markaas guule laakiin haddii ninkan future-kiisa ku qanacsanayn waxaa qurux badan hadda inay bedelaan sababtoo ah hadhow meel aan laga soo noqon karin ay iyagu bedelka raadinayaan waana waxay adag tahay waana caqabad weyn waana dhibaato hadda in la bedelo baa roon markaasi marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao markaanu ka hadalno Athletic Bilbao waxaa la tilmaamayaa in nadiga Al Nassr uu hadal ay u socdo isla markaana Emerick Laporte la rabo in la keeno horyaalka Spain dabcan wuxuu gudsanaysaa mushkilad iyo khilaaf inuu ka dhaxeeyo laacibiinta iyo waliba markaasi naadiga marka naadiga naadiyada Sacuudiga iyo maamulka Sacuudiga iyo laacibiinta Yurub ka yimid ayaa isku dhacay Benzema markaad fiirisid ninkii adakor Laporte maamulkii ugu horeeyay xadiga badan oo markaa ka cabanaya waa sax laacibiintan Yurub ay ku barbaaray halka ku koreen bay aad ahaan lama qabsan karayaan habdhaqanka marka la eego iyo waliba si wax u soconaya marka waan arki doonaa wareelka Sacuudiga waxa leeyahay waxay rabaan iyagu inay isaga tagaan Henderson ba hore uga baxay waan arki doonaa wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan marka waan sugi doonaa runtii haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Napoli iyo waliba Antonio Conte waa hadal baa u soconaya isla markaana waxa leeyahay saf kooxda kubadda cagta markaasi Napoli ayaa laga yaabaa inuu yimaado waa sax buuq fara badan isjiid iyo waxyaabo badan sidaas ugu jiraan laakiin si kasta haataba Conte waxa leeyahay waxa isagu markaasi hadda ku qancinaya ilaa haddii dalabaad ka fiican ay yimaadaan waa baxaya ama ma aadayo markaasi meel kale baan aadayaa laakiin haddii wax kaloo idinka roon idinka aan waayo waa idii imanaya yani isagu wuxuu aaminsan weli naadiyo kale inay suuqa ku jiraan yani in suuqa ay isku dayi karaan naadiyo kale ay markaa juhdi bixin karaan dabcan ayaa badan oo siyaasa la jira marka iskudayadaasina way miro dhali karaan wayna fashilmi karaan runtii marka Conte waan arki doonaa iskuday oo naadiga Napoli ay ku qaadanaysa ayaa jira suuqa kala iibsiga laakiin wuxuu qiimeynayaa naadiyada kale ee ka fiican ee iman kara sababtoo ah saxiib badan Chelsea waa la tilmaamayaa waxaa la tilmaamayaa Manchester United waxaa la tilmaamayaa inkastoo hoos uga degay qaanadaasi naadiyada waaweyn marka fiirisid oo macallimiinta ay raa iyagu ay rabaan naadiyada oo dhanba laakiin waan arki doonaa Gianluca Di Marzio oo Sky ka howlgala wuxuu isagu leeyahay Liverpool waxay ka mid noqotay kooxaha u tartamaya qaadashada Lin Yoro. Lin Yoro waa kuma waa laacib daayar mustaqbala ka mid ah kuwa ugu fiican Yurub markaasi haddii ugu fiican ee daayarada soo koraya aan ka hadlayaa dabcan hore waxa ugu tartamay naadiga Real Madrid oo koobka ay la haddana ku horeysay heshiiska Manchester United, Paris Saint-Germain hadda oo Liverpool ku soo tartamay marka ku soo biirtay liiska. Dabcan ma xuma isku day bay sameynaysaa laakiin mustaxiil maaha qaadashadiisu naadiyo badan baase ka horeeya oo inaad markaas ama dhaqaale ahaan ku qanacisid ama ciyaar ahaan aad ku qanacisid marka Real Madrid dhaqaalna uga adkaan maysid ciyaar ahaan uga adkaan maysid marka naadigu ka mid ah ku ugu waaweyn sumcad iyo miisaanba kula Yurub marka way adag tahay Bayern Munich weli waxaa socda wada xaajood ay la sameynayso laacibiinta qaar gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Dani Olmo. Olmo xulka qaranka waddanka Spain iyo Leipzig waa ku ogeyn 60 milyan qiimihiisa waa lagu heli karaa laakiin Bavari waxay rabtaa qiimahaas qiimo ka hooseeya in Leipzig ay u tagaan kala xaajoodaan 35 ilaa 40 milyan qiimo sidaas ah halka ay leedahay naadiga Leipzig 60 milyan waa qiimaha ugu macquulsan ee aan iibin karno laacib isaga la mid ah quality-ga leh cajiiba naadidu dhan ay u tartamayaan marka qaata qiimihiisu waa macquul marka isku daygaasi baa jira laakiin waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa ugu dambeeyey ayay kuwan iyagu ahaayeen wax mustaxiila maaha Lin markaasi Bayer
ninkaas ba iyadu rabtaa markaa markaan eegno kooxda kubadda cagta Barcelona macalin cusub baa loo dhiibay macalinka la yiraahdo Hansi Flick ayaa maamulaya shalayto la sidaan idin sheegana laba arrin buu ka xaajoon doonaa Guido Rodriguez kaasoo Xavi heshiis verbal ama markaan adigu waqtigii Xavi heshiis verbal ay la gaartay ama mabdaya laakiin warqado aan la saxiixin waxaadan adigu ay ka fakaraysaa markaas iyadu inay diraan mana xuma marka la eego Guido Rodriguez oo naadiya badan baa daneynaya lafsadiisa laakiin Hansi Flick go'aan buu ka gaari doonaa Guido Rodriguez haddii uu imaanayo haddii kale sidoo kale Roberto Jesuskiisa hadda xiddiga ugu horreeya miiska saaran wuxuu noqon doonaa Araujo sababtoo ah Araujo sanadkii hore waa loo gudbiyey heshiis waxaa loo gudbiyey dalabkii heshiiska naadiga ay ku doonaysay waxaa la yiri adiga heshiis waa kuu soo gudbinay ka soo jawaab haddaad rabti inaad sii joogta hadaad rabti inaad baxdid ilaa hadda lagama hayo waa baxayaa lagamana hayo waan joogayaa dabcan adigu aad bay ugu caraysantahay Laporta ugu horreeya aad iyo aad bay ugu caraysan yahay jiddan jiddan kuma qanacsana ninkan wuxuu isagu sameynayo waxa uu rabaa in waqti hore ay ahayd inuu ka soo jawaabo laakiin jawaabtiisa lama hayo waxaa dhici karta maalmaha soo aadan in sheekadu ay isbedesho go'aan cajiib isagu qaato odagii Laporta una yiraahdo waad baxaysaa ilama sii joogayso waan arki doonaa yaad is leedahay adigu haddii uu ka baxo Barcelona uu ku bedelan kartaa sii sheer garee saaxiibada la wadaaga salaam.